is not denoting wealth seems profane. Salam alaikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تمهلات جوكتان با أسواح وناكسن قلب وناكسن قار بهمين وتهي دير بتصوماليد ودير افروير همين وناكسن ور حد إسوه قاري مقال هذا مقدشو أي أوحو شيقيا إن وسير بيلي خير الله سي وسير كهوفنا وهو الكركة أها إنو عشورت كوكر لي قاتك سببتاس أو قيرنا الديارة ديه قاتك أي باقدين إيقو كحناكسن واي مور تاكسنا لو ساريا arintaas 100% ma confirm garayn. I tried inaan intaanan shaqada gelin inaan dhowr meelood waco oo aan mar akhbaar ku ogaado. Fadlan hadii aad Muqdisho tahay, dhalinyarada Muqdisho oo reeqa diid haddaad ka mid tahay, arintaas soo ogo, let me know and ii soo sheeg galabtan barnaamij ka sameynaya hadii aad la idmo. Waa war aad loogu farxo maantadaas keliya inta baaqatay keliya waxaa noo baaqanaysa 470,000 oo dollar oo magaalada Muqdisho ka bixlaayd ba magaalada oo leysa marka waa guul inteeda la'eg. Haddii biri lagu darano isa sii waalaano looga sii dhabeeyo lagu xajiyana kaba sii fiicanba insha allah. Wasiirka iyo dowladdan waxaan ku tuhmaynaa go'aan adag iyo dad mowqifkooda ku adkaysanaya. Waa guul weyn baan leenahay go'aankaas tag canshuurta lagu kordhiyey. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan dhaliilaynaa in maamul goboleedyada weliba kuwa ku hareersan Muqdisho, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo ilaa iyo Puntland ilaa iyo Galmudug inaysan go'aankaas la qaadan oo iyagu dhaheen annagaa babane meeshaan noo keena garoonkan kasoo degsada markaasna qaadkii halkaas iyo balcad iyo ex control balcad halkaas xamar laga soo geliyo isagoo baabuur lagu wado insha allah waa gaari doonaa dowladda amarkeedu heer uu ka dhaqan galo everywhere oo marka la dhaho dowladda federaalka canshuur soo rogtay inuu meel walba ka dhaqan galo. Laakiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada inaysan oran arrintan aadan cadday quseysaa airport keliya. Airportka iyagu waa soo dhoweynaya. Hadda ka hor bay ceebtaasi ku dhacday Puntland oo qaadka inta hawada Soomaaliya laga mamnuucay buu Cabdiweli Cali Gaas yiri may annagu qaadkayga waa naloo keenaya arrintaani nama saamayso. Hadalkaasi runtii wuxuu u ekaa dad Islaama oo isku raacay inay xaaraan iska qabtaan nin Islaam oo ka mida oo mas-uula oo yiri maya annaga xaaraantayda hanaloo daayo. Hadalkaas Cabdiweli go'aankaas uu qaatay culimmada Puntland way ka hadleen, dad badana wax garadaa ka hadlay, go'aan qaldan buu ahaa. Wax kalaba siyaasadda ha la isku jiijiitabe, ilaahay qalibteen hasu soo dhaweeye, laakiin qaad in la isku jiijiito xaaraan maqdaca ilaahay xanimay. Hadduu madaxweynihii waagaas talinay Xasan Sheekh Maxamuud garowsaday inuu joojiyo in lala qaatay ahayd oo uu meel walba ka dhaqan galo. Haddana wasiirka maaliyadda mudane Bayle go'aankan uu qaatay waa isagii airportka kontrolay, waa isagii eegay canshuurta habka loo aruuriyo, waa isagii arrinta qaadka u kuurgalay. Go'aan buu qaatay sida warku igu soo garayo xaqiiq confirm oo letter dowladda iga yimid ma hayo, laakiin sida igu soo gaarayo warku go'aan buu qaatay in canshuurta lagu kordhiyo shalay. Kadibna warqadaas markii loo diray ay maanta baaqdeen qoladii qaadka oo caroto tiri if you increase the tax every time we are going to have a problem. Hooyadiin iyo problemka istaqfurla hooyooyinkood ma rabo inaan gaaray, they greedy bastards wey waa drug dealers wey. In canshuur lagu kordhiyo ma ahane in gebigiisa laga baangareeyaan barmuud garaynayna. Waxay u farabaxsanayaan oo midiyaha u soo faysanayaan waa dhalinyarada Soomaaliyeed dhiiggooda iyo inay curad badan oo Soomaaliyeed haar ataa ku ridaano ilkaha ka daadshaano brain damage iyo mental health iyo dhibaato dhan ku ridaan iyo liver failure. Marka waa in laga hortagaa caafimaad cudur wey aan gadanayno. Arrintaas aad baan u soo dhoweynaya. Mar kalean ku celinaya please dhalinyarada reer Muqdisho ololaha ka qaybta ah fadlan fariimo gaarana waan idiin soo diray, let me know as soon as possible. Galabta TV-ga la tegayaa, macnaha waxaan very official ahayn, TV lama fariisan karo. Marka arrintaas isoo confirm gareeya waxaan u email gareeyay wasaaradda maaliyadda
oo aan xafiiskeeda ka sugayay insha allah inay emailkaas iga soo jawaabaan maanta oo soo confirm garayaan in canshuurtii lagu kordhiyay qaadka iyo in kale hana la soo dhoweeyo go-aan markuu ninka mas-uulka ah markuu go-aan qaato go-aankaas inuu ku sii dhiirado oo dhaho yes in inside him gudihiisa naftiisa inuu ku dhaho allaleh waa ku saxsanaa inuu dhaho waxay wax badan ku xiran tahay reactionka ama shacabku siday usoo dhoweeyaan wasiir bayle wasiirka maaliyadda hala garab istaago postgreya social mediada isticmaala weldon wasiir dhaha shaqo hufan baad qabatay waa kugu raacsannahay mabda'a ah arrintaas waxay sii dhalinaysaa go-aanka inuu ku adkaysto go-aano kaloo dhiirdhiiran inay wasiiradu qaataan dowladdan khayrka qabta iyo wasiir khayrre ya insha allah saadaal fiican baa ka socota halkaan inoogu imaanaya oon la kulmayaa madaxda inaan la noqdaa laga yaabaa waqtigaas aan muqdisho aado wasaaradda haddii alla idmo ka hortaga masiibooyinka maryanqaasi wasiirka ka tahay halkaasaa laga yaabaa inaan xoogaa masiibooyinkaas waxaan isku haysanaa definitionka in horta in la clear gareeyo masiibadu waxay tahay abaarta keliya maaha qaadka in masiibada lagu daro haddii qaadka masiibada lagu daro oo la qiro maalinta la dagaalanka qaadka la qiro diyaar baan u ahay inaan wasaaraddaas la shaqayno aan wacyigelintii halkaas ka bilowno si official ah oo dowladnimo ah arrintaasna broseska way socotaa waa ku rajo weynahay marka waxaan leenahay go-aankaas wasiir bayle in qaadkii canshuurtii lagu kordhiyey inuusan maanta diyaarad qaada ka soo degin waa soo dhoweynaynaa waxaanu dhaliilaynaa oo aanu ka soo horjeednaa in muqdisho markii laga diiday in jowhar laga soo dejiyo oo baydhabo laga soo dejiyo oo gaalkacyo laga soo dejiyo oo galmudug laga soo meel walba in la dhaho noo keena annagaa ya it's okay for us you know we give you good price ya waa dhibaato weeye waa ummad isjilaafaynaysa iyadu waxaan jeclaan lahaa go-aankaasi national inuu noqdo waddanka meel walba ka hirgalo laakiin waa tallaabada lafteeda muqdisho lafteedaan soo dhoweynaynaa maanta waxaa baaqatay 950 jawaan baa imaan lahayd maanta oo jawaankiiba 450 baa nala ka qaadan lahaa haddii la isku dhufto 950 jawaan oo lagu dhuftay 450 US dollar ah waxa weeye haddii aana xisaabsan 420,000 oo dollar mise 470 baad hay calculatorka idinka haye waa 950 lagu dhuftay 450 marka insha allah intaasoo lacagaa baaqanaysa almost waa $500,000 baa oo bris wax la raran lahaa maanta inta caws lagu cuno baa caawa muqdisho u hooyanayso dadkeenni haysanayaan waa guul inteeda leeg waa bilow insha allah aad baan usoo dhoweynaynaa idinkana waxaan idin leeyahay walaalayaalow ha la dhiirogeliyo wasiir bayle iyo ra-iisul wasaaraha dalow oo go-aan dowladeed wey waa laysla ogyahay in canshuurta lagu kordhiyey qaadlaydu waxay barteen markii canshuurta lagu kordhiyay inay dhahaan no canshuurta haddii halkaas la ku geeyo keeni mayno weligiin ha keenina in la dhaha waayo weligii waaba saa rabnayba ya baalka dhibkiisa bal inta xal loo helayo dhibkiisa uu keensado boogaha iyo dhaawacyada uu geysto wixii lagu dhayi lahaa oo lagu dawayn lahaa dadkaas waa in isaga laga soo saaraa sida sigaarka ay yurub ku samayso kale marka aad baan usoo dhoweynaynaa go-aanka wasiir bayle khayr badan allah ku siiyaanu leenahay waa u ducaynaynaa waa garab taagannahay waa dhiirogelinaynaa mar kalean codsanayaa dhallinyarada bliis 427,500 abshir maxamuud axmed thank you very much for doing the maths walaalayaalow marka bliis dhallinyarada muqdisho haddaad joogtaan dhac laba telefoon dira dhac akhbaartaas iisoo kale ogaada in bokiska iigu soo hubiya ilmaarayaalo qoodhiin iyo xeradiin ya saako dhan baan dhuud ku hay aadan saxiifaan wacay oo cabdinuur baan wacay oo gobdon baan wacay oo saraakiisho dhan oo maxamed abshir khaliif geeddi baan wacay maaqan geeddi waaba iga qaban jiray nin firfircoono ya giddigoodu waa mashquul dhallinyaradii shaqay wada bilaabeen maasha allah weligood waa shaqaysan jiraan laakiin waada raggooda actifa marka walaalayaalow please if you are in muqdisho let me know deeq africa if you are there let me know brother make few inquiries if you call samee cabdikariin calikaar haddaba idinkaasa
muqdisho war saxan idinka rabaa inba kuskayga fariinta iigu soo dira warka oo faahfaahsan si ay wax u dhaceen sida ay kenya u xanaaqday sida uu ciilku ahay wejiyadooda haddaad ii qiyaasi kartaan waxaas waa ku raaxaysanaya yacni the kenyans we have not happy with the decision iyo waxaas markay idhaahdaan i enjoy that marka xoogaa details xan fiican oo yaa oo maaragta yaa jabkoodu waa farxayge waa nimankii igu yiri kenya waa nimankii igu yiri you can check this twitterkiisay ku qoran tahay weli abukar awale is an economical terrorist for kenya for kenya for us is an economical terrorist he is trying to destroy our livelihood here in meru balaaya ku terroristaysay maxaan u dhimay warqaad hala daayo baan idhi marka walaalayaalow weydinkaasa khayr badan baan idiin rajaynayaa haddii alla idmo guulaysta arrintaas muqdishona ha la ii soo ogaado go-aanka wasiirkana ha la taageero go-aanka wasiirka ha la taageero muqdisho airport dhallinyarada ka shaqaysa asxaab badan baan ku leeyahay please let me know haddii aad ogtihiin inaysan diyaaradihii soo degin haddaysan soo degin xataa cirka iga fiiriya xoogaa bal inay wax kala soo socdaan naga hubiya inkaar qabooyinku farajana lama baxaan warninna ma sameeyaan say u joogaan ha maqle iyadoo iska soo degatay ya waxay xasuusiyaan diyaaradaha qaadkeena waxay xasuusiyaan waagaan qaadka cuni jiro oo aan minicab ka shaqayn jiray ya meel walbaan jiiri jirin annagu breg iyo sharci iyo waxba lahayn diyaaradaha qaadkeena waa sidaas oo kale insuran kuma jiraan hadday hadda muqdisho diyaaradaha kaleo internationalka ay hadday jug gaarsiiyaan ama waxun ku dhacaan ama fire qabsado airborka there is no insurance ya waa bahalo wada expiro inkaari ku dhacday wey for that reason keliya ba ahaydba in la dhaho aadan cadda airport uma qalantaan inaad ka soo degataan for security reasons turkish airline baan arrintaas ayaan ku riixnay oo aan idhi it's very sad to fly alongside inaad la duushaan idinkoo turkish airline inaad la duushaan oo garoon la isticmaashaan drug airlines diyaarado daroogo wada oo aan uninsured ahayn for the safety of your passengers waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad diyaaradahaas iska durkisaan annagu marka waxaan rajaynaynay waxaan shidaynaa dab ah turki airline inay dhahdo diyaaradahan qaadkana laka fogeeyey laakiin isla markiiba waxaana soo galay rag odayaaloo dowladda ka mida oo leh look abukar adugu waxaad leedahay game cayaar oo turki airline ha kiciso diyaaradaha qaadka laakiin diyaaradaha qaadku waxay ka awood iyo lacag badan yihiin turki airline labadooda mid hala kiciyo haddii la dhahana turki airline baa iska tegaysa marka stop gameka aad cayaaraysid wanaag samee baad isleedahay laakiin it backfire waxaa laga yaabaa turki airline oo dhan inay saas nooga guurto haddii lagu sii wado twitterkan tirada badan marka weli waa aaminsanahay in la dhaho airborka kan waa international airport we are trying to attract more airlines qatar airways inay timaado diyaaradaha kaleo imaaraadka iyo adduunyada iyo in the futureka british airways london non stop flight inuu ka baxo nairobi way tagtaa why not adisba way ka tagtaa why not inaan heerkaas gaarnaan rabnaa for that reason alone clear ma rabno diyaaradahan daroogada wadsida waa embarrassing we are the only country muqdisho is the only international airport in the world oo daroogo the WHO hay-adda caafimaadka adduunka world health organization ay daroogo ay qirtay inay daroogo tahay oo adduunka oo dhan isku raaceen inay classy drug tahay airborka keliya oo ay si official uga degaan weeye 11 diyaaradood every morning gaaladii baa tiri yacni qaadku waa illegal gaal hadduu ku dhaho waxani waa illegal waa ban macnaheedu waxa weeye waa xaaraan iyaga xaaraantoodu waa waxay mamnuuc ka dhigaan gaaladii baa qirtay marka inuu xaaraan yahay annaga iyo dad islaam ah baa la soo degayn challengiga hadda ugu weyna weerarka aan bisha may qaadayno waa bisha rabadaan bisha rabadaan in la isku dayo warbal inta dadku soomanyahay oo rabadaanka lagu jiro yaa makhaayadihii baa la xiray biibitooyinkii baa la xiray hooyooyinka shaaha meelaha ku garan jiraan iyo ka kaca bil rabadaan weeye why in the world baa loogu ogolaanayaa waddan kristiyaan ah oo og inaan muslim nahay oo aan sooman nahay inay six in the morning diyaarada qaada keedsanaa why arrintaas
arintaas waxaan ku xujeeyay culimada Soomaaliyeed, gudiga culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiye ku-xigeenka Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Garow oo jooga Sheekh Baaruud, iyaga ayaana laga rabaa inay ka soo saaraan baaq ah bisha Ramadaan qaadka hal la hakiyo. Awal buu xaaraan ahaa, wuxuu noqonayaa bisha Ramadaan xaaraan 10 jibaaran. For that reason, subaxii in qaar la keensado magaalada Muqdisho dadkoo Soomaan waa khalad. Idinkuna igu raaco arintaas, hawshaas dhaqan geliya, no qaad for Ramadaan. Yaa, war bishan, yacni gaaladu waa disrespect, waa xushmad darro ay kula kacayaan diinteenna Islaamka. Dabay og yihiin inay Soomaan yihiin, yaa? Haddaad daraaga sigis u keentid in the morning. Waa gif ula kac ah oo loogu talagalo leeyahay war kuwan diin ma kala jecle xayawaan weeye saan rabnaan ka yeelayna waa in la dhahana waan soomannahay dembi iyo baqti iyo xaaraan ma rabno bisha Ramadaan hana la dhaafiyo insha allah arrintaas culimada Soomaaliyeed way gelayaan waana ku guuleysan doonaan wayna dhaqan geli doontaa haddii la rabo marka la afuro hal la keeno lamana keeni karo markaas diyaaradahaasi ma socdaan oo diyaaraha subaxii unbay socdaan habeenkii nalba ma laha meelay maraan xataa ma yaqaanaan waa diyaarada waalan oo aan sharci lahayn saan hore idinku kugu soo sheegay marka walaalayaalow kheyr Allah in siiye arrintaas ka qayb qaata arrintaas dhiirigeliya waa mawaaqadkii maanta Muqdisho laga waayay oo la istaajiyay kadib markii canshuurtii ay dawladdu soo kordhisay arintaas ay soo gaartay warkaas 100% xaqiiqdiisa ma hayo email iga yimid dawladda oo confirm ma hayo wasaaradda maaliyadda email baan u diray wasaaradda warfaafinta email baan u diray insha Allah waa la isoo jawaabaya laakiin hadii aad Muqdisho joogtid warkaas ma sugi kare iga soo gaarsii Facebook ba dadka ugu dheereeyay hadeer iga soo gaarsii inaad erro warka hadda is inbox inta gashid abuu kardhag waayay dhe xaafadaha ana la hadlay warba Brent Cross meel arinaan dhawaan ka baqayaa san sheekeyd ku wad arintaas ii soo ogaada ya qallaydu soo darankoodu yahay way iska nasanayaan wax dhibo ku dhici maayaan no problem qaad hadii la waayo qallaydu de relax way nasanayaan ma fiish mashaakil wala xaaga wala problem ilaah bay ka tahay inaysan midna ku dhacayn ya marka ilmaha reer la arinta ii soo ogaada warkaas oo kala go'an hal ii soo ogaada khair Allah idin siiye waa dhalinyarada Muqdisho joogta airportka iyo meelaha la hadla arinta hal ii soo confirm gareeyo inboxka hal igu soo diro waa guul 500,000 baa baaqanaysa maanta hadii qaadkaas la waayo waxaan leenahay waa guul Soomaaliyeed insha Allah wasiir beelena waxaan leenahay hambalyo wasiirka hambalyo dhaha wasiirka markuu intuu go'aan gaaro uu nin balaa iska dhigo go'aan khatar qaato oo laga baqbaqi jiray yaa shacabku markay dhahaan sax weeye islaamaha Soomaalidan jecela markay dhahaan sax weeye sida weeye sax weeye sax weeye sax weeye markay dhahaan wasiirku madax saas inta ka sii oranayaa hey ilaahay waxaan u ballanqalay mid kalena haddana soo saarin go'aan kalo bala ka dhacdo marka ilmaha reyaalo sax weeye dhaha wasiir beyle sax weeye waa leenahay go'aanka aad canshuurta ku kordhisay annagii baa abaarana haystaan annagii baa saddexdada annagii baa calooshayadii bannaanka taalaa we cannot afford inaan daroogo yaa inaan soo degsanaaba qalad ahayd awoodda ugu yaran maanta samayn karna waa in canshuurta lagu kordhiyey arrintaa waa in aad loo soo dhaweeyaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin guulaysta kheyr badan baan idiin rajaynayaa arinta xantana ha layga soo gaarsiiyo xanta Muqdisho ha layga soo gaarsiiyo in arintaasi dhab tahay arintaas Kenya waxay ka dheheen haddaad Nairobi joogtid please iisoo picture garee dareenka Kenyatigu sida ay dareemayaan iyo sida ay unhappy u yihiin iyo we are not happy yani waya Muqdisho ha stop it namira again waxaan rabaa inaan dareenkooda iyo xoogaa jabkooda ku raaxaystaan nimankaas dagaal baa naga dhexeeyay arintaas iisoo ogaada khayr badan baan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa wax walbood hiigsanaysaan arbacada dooxa haddaad tahay magaalada Qatar haddaad ku nooshahay arbacada waxaan idinla joogaa dooxa insha allah halkaasaan waxaan ku soo bandhigayaa iyagaa nasiib u yeeshay buugii wiilkii quusan waayey shir kale oo shir hay-adda heer sare la dhahana waa ka qayb galaya oo meesha igu casuumeen oo motivationalka iyo looga hadlayo
anigu waxaan ka hadlayaa waa daroogada qaadka iyo saameynta ay bulshada ku leedahay. Marka reed waxaa haddaa tahay habeenkaas moogaan guul iyo khayr badan baan idiin rajaynayaa. Ilaahay ummaddeenna ha isu soo dhoweeyo, ilaahay dowladdan khayrka qabto oo khayr ra-iisul wasaaraha ka yahay. Yaa xoogaa haddaan dacaayadayo ra-iisul wasaarihii hore waxaa la odhan jiray boqorku maba toosi jirinba subax. Yaa wiil waxaa yimid yaroo sigis baago aan seexanba dhacdhac subaxii wasaaraduhu hortaagayay. Wasiiradii naftii baa qabatay, wasiiradii xafiisyada laga waayi jiray. Subax alasay nin walba cusle yaan lagu qaadin. Marka wasiir khayr hambali aanu leenahay, de energy aad ku soo kordhisay dowladda guuleystaan leeyahay. Ra-iisul wasaarihii horena khayr badan baan u rajaynaynaa, wax badan buu qabtay boqorka, yaana tooshka ku ifinay. Marka waa kaasaa ceebeen buu yidhi qaad lama joojina colays cadow warma kenyati baa tahay inkaar kugu dhacday, xaggee niyadda iga jibinaysaa, warma maadhahda way soo socotaa arrintaa. Aad baa idiin salaamayaa, aad baa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum, khayrta haftigow. Asalaamu calaykum waraxmatullah, guuleyst.